horta taageeraha Manchester United daawadiis ciyaarta shalay dhacday waxay ku leeyihiin waxaas game play station camal ay ahaayeen gacan haleysan aan loo dhiibay gacan haleysan daaysatid waxa waaye ma badin kartid saas darteed marka anaga waan lagu guray half time ah 4 ka badan laga dhalin rabay dheen marka waxa soo kale gacan haleysan waaye teel kale macallinkeena ixtiraamina Jose Mourinho iyo waxaas ay dhahayn laakiin dadka kale taageeraha Liverpool waxa waaye kuwa kibray waaye waxa dheer anaga sanadka inta ka dhibna lagama badinayo horyaalka haddana waa qaadanayna asaan aan nahay dhagayay ka dhuseen kibir dartiis waa la qabtay waa lagu dhibceeyna way barajeen waa lagu dirno half time aba lagu kala baxayda wasalaam you never walk alone qaadeere aba iska dhaafseere Aston Villa u cadeen Philip Backbos ma ka banaado waa daali kartid leedheedo teeda kale tan heese ee qoreyna jirto ree Aston Villa laakiin wali laxan lama saarin waxa waa you can walk alone with 7 waa kaasa saas loo socda marka taageeraha inda la'aanta ah horta oo reer Liverpool inaa la hadlaa raba ciyaartoodiina waalnaha hadda difaaca ugu adag waa dhahdeen xabadan dheer ee timaha xiran ee gadaal timaha ka xirato ee Faadumo dhigay u bacshay aniga laakiin Van Dijk aan ka dhahdin waxa waaye difaac adagna ma aha beena u sheeginaa waa sirteen waa qaladeen shala waa la qabsaday ayda inta badan iska dhalisana waa lagu saray iska dhalisay waxaasna wax quruxan ma aha qofka beena hadii loo sheego ee beenta oo maarayta run u maleeyo taasoo kala dhaceyso mana qurux badna sidaas oo kale hadii aan ka hadlo dhanka kale Manchester United waa isma dhaanto iyo dhasheeda wax ay isdhaamaan ma jirtaa ku dhahay kulligood waa ever teeda kale waxa ugu daran banin la yiraahdo ee Pogba waxa dhilay Abu Brandon iska day ee basketball ciyaarniyo ama Jafan Fulu noqo sixiro caadi ama tuug noqo oo dadka furo wakas teeda kale tan ee Manchester United in la gaadana meesha waa ku jirtaa oo Jose Mourinho uu ma aragtay dhowr ciyaartoy uu tabaka shishid siiyay sida Rashford oo kale horta kuu asaga ahaa sababtoo ah goolasha xataa kuma aadin karin barooniga asaga kaligiisna ma aheen Rashford Martial iyo kuwa kale farbadan ay ahaayeen marka wax waaye Mourinho nin la aamini kar ma ninkaas nin la aamini kar ma nin wax walba ka soo rooba waaye waxa waaye jaarisar hadduu kugu helana hadhu respect iyo filo ku leeyahay waana bentiisa ku dhawaa tuug caadi kaas adoo toban ka dhalinaa nasiib leedahay oo laa bilaa jale lix leel idinkugu sameey adoo toban idinka dhalin lahayn waxa waaye wuu idinku xarakeelayaa ku dhahay nasiib leedahay oo laa adoo toban idinka dhalin Old Trafford oo idinkugu imaaday aa macalin macalin dheesin macalin hore waa buugdu asoo tubaako idinka dharji asaxaarku waa lateen dhikaas ninna xama ah birika maalin barku meel idinku arkay wuu idinku faafaana wuxuu leeyahay kuwaas kuwa lixdii u dhiibaleen ma aha wax jira ma aha Manchester United taariikh ma aha nebulo waay Tottenham ka fiican intay ka dhacday wuxuu rabo sheegayaa odagaan hadii xataa tababare looga dhigo koox oo ciyaal garaabe ah wuu kugu soo dhisaa asay ka badi hayaana ku yiri saan lama rabin marka inaad jaan siisin dhanba ma aheen Tottenham taladeeda tuugma ma aha ku taakees waay hadda isaga taakeesid abu xagga ka afriisay dhinaca kale Liverpool waxaa dhihi lahay taageeraha dhigaha ka dhuusaayo isdaji been waayo horyaalkan ma qaadisiin adiga dad badan aa joogo Chelsea qaadi karto oo Arsenal qaadi karto Man City qaadi karto kooxul baa qaadi karto marka ba aha inaa iswaawaashin you'll never walk alone kulaha ku soo dhawow adeega Recap ka dalbo dalbashada fudud adigoo garaacaya xidig 7004 gees si aad u hesho tagsiga kuugu dhow ama garaac 7004